wasiirka hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay weeriyeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer dheendheen ku tagay dhismaha cusub ee xabsiga weyn ee magaalada Burco gurigii lagaga dhawaaqay madaxbannaanida Soomaaliland iyo sidoo kale dhismaha cusub ee wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer kormeerkan wasiirka hawlaha guud guriyeynta uu ku soo maray goobahaasi ayaa waxa si wada jir ah xarunta gobolka Togdheer warbaahinta faahfaahin ka siiyay ujeedka kormeerkaasi barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdiin iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad maanta waxaa safar shaqo inoogu yimi wasiirka wasaaradda hawlaha guud oo runtii u socday indhayndhayn iyo maaragtay u kuurgelid xaaladda ay ku sugan yihiin hawlaha guud wasaaradda hawlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas'uulka ah dhammaan constructionist-ka hay'adaha dawladda dhismayaasheeda waxaanu soo maray moolka waxaanu soo maray jeelka weyn waxaanu soo maray gurigii lagaga dhawaaqay 18kii May ee goristaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wasiirka waxyaabo badan ayaan isla garanay in wixii dhismayaala gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii ay beedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo duuliyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftooduna aanu liiskooda u soo gudbino si maaragtay wasaaradda hawlaha guud ay u process gareyso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana insha Allah bidnillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan ugu gudbin doonaa hawlo kormeer iyo indhayndhayn haddii noqoto xagga wasaaradda mashaariicda dawladda ee ka soconaya degmada Burco sida jeelkii cusbaa oo kale moolkii oo kale gurigii Soomaaliland lagaga dhawaaqay inahaasa wasiirku uu saaka indhayndhayn ku soo maray iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhayndhayn bay isugu jiray safarkaas wasiirkana waa markii koowaad ee la magacaabay intii la magacaabay uu soo gaaray gobolkan Togdheer waxaan leenahay wasiir soo dhawow wasiirka hawlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka kormeerkiisa saaka waxaanu kormeeray aniga iyo gudoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka Burco laga dhisayay ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan wasaaradda hawlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux leh uu ka jiro aqalkii martida ama halkii Soomaaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo meelahaas aanu wada kormeeray waxaanu kala oo wax isla soo wada qaadnay gudoomiyaha meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn aan u qaban lahayn taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada gudoomiyaba igu soo dhaweeyeen waana u mahadnaqayaa ugu dambeyntii waa markii ugu horeysay ee wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka uu safar shaqo ku yimaado magaalada Burco Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shafi TV-ga caalamiga Soomaali News TV Burco